بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد إن شاء الله هذا ندب أيام أول بلابي دونا برنامج يعني قلنا جبست إيفنت يعني مكر قرآن قلنا جبست إن شاء الله. So before we start, we're gonna open with the word of Allah سبحانه وتعالى. هذا نروح نكون بلابي دونا برنامج كلام الله وينو آخرين إيسو أرد كسعته أم سنتر إكران ديري فليتفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت قال لبثت يوما أو بعد يوم قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. ما شاء الله. تكبير تكبير. إن شاء الله برنامج كنا عاو إن شاء الله سونا ودع الدونا وحقوق كوبين يهاي كلمات نصوجين دونا علماء ديني إيو قار كهالله كلم كوميونتي قارهان إيو إنفورميشن كوسابسن ODA يشقد القبطي يروح قبض دونا يهدفوا كلي سوا عاون در كوميونتي إن شاء الله تعالى. هذا إن شاء الله وحنو حجينا يا كلمات ونصوجين يا شيخين شيخ دكتور شيخ مختار إن شاء الله فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى ثم أما بعد أيها الإخوة والأخوات دبتم مطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا إلهي سبحانه وتعالى وحكبرينا بأسماء الحسنى وصفاته العلى إنو جمعنا جمع بركيسا وكدقو دنبقين إيكي والدكين ودافو مركة أوه الرئيسة إلهي بامهاد اسكاله لله الحمد من قبل ومن بعد مركز لبادنا وحماد اسكاله معلمين تا ايو ويلشا ايو قبلها سوء بابلي حفلة دا انو سوء كري يماشان ونو سوء كياني مركز وحاوي يكوي حكتنا وحماد اسكاله دمان دادك كسوء قيب قلي ارددا وحاوي سوء دا شي ووقتي قوضا وحاوي يهن وحبدا سوء قليي قرآن كالا سبحانه وتعالى الهي كدميا انتا كدب هوشان المان تسوء نمت وحكمتها هي وحيابها إلهي سبحانه وتعالى ووجع عليها بدليل النبي عليه الصلاة والسلام إنه يري خيركم من تعلم القرآن وعلمه تدك وحقو خير بدن أدونك جوغة تدك القرآن كبرت إسلامك هذا نتك السيبري الله بار رموضوية سيدة حديثك أوتي المامي إن القرآن كبرته إيه إن تدك السيبرته لبدأ مسألة الروح على جهله وحكم ذي هاي تدك أو خير بدن هلك وحنكو أغاني تدك معلمين تا أو ليلا ونهارا تدك القرآن كبرها هي iy dadka ardayda oo quraanka baranaya intuba inay yihiin dadka ilaahay agtiisa ugu wanaagsan rabbina subhanahu wa ta'ala waxa uu tilmaamay si guud afama ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma inma yatadhakkaru ulul albab ruuha diinta barta quraanka barta iyo ruuha aan baranin waxa isu yihiin ruux indhala iyo ruux indhaqaba si u kala fog yihiin macna ruux indhaqaba oo wax walba arkaya oo meesho raba aadaya
iyo ruux aan indha lahayn oo ilaahay aragii uu ka qaaday oo aan meel la aadi karin inuu ruux kale raaco mooyeen soo aad uma kala fogo sidaa darteed baa ilaahay wuxuu yidhi qul hal yastawi alladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulu albaab wamin huna waxaan garanaynaa ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu oo loo baahan yahay inaynu kula dadaalno haddaynu nahay waalidiinta iyo haddaynu nahay macalimiinta iyo haddaynu nahay ardayda dadaalku saddexdaaba uu ka imanaya waalidkana waa laga rabaa macalimiintana waa laga rabaa ardadana waa laga rabaa intaa marka la helo waxaa weeyahan ruuxu wuxuu noqonayaa ruux waxbaran kara ayuu noqonayaa sidaa darteed baa culimmadii hore waxay dhihi jireen ama imaamu shaafici gaar ahaan waxaa laga soo guurinayaa marka uu tilmaamahayay yacni waxyaabaha ruuxu uu wax ku barto أخي لن تنال العلم إلا بستة سأنبيك عن تفصيلها ببيان ذكاء وحرص واجتهاد وبلغة وغربة وصحبة أستاذ وطول زمان هذا المعنى أساسي ويهي مدك أوه الرئيسة وحيابه وحل القبر توحى كمدة ذكاء هرت الروح وأين يا الروح مسكح ذي سوء أي شقين يسو روح وحاوي عقل لأنه يهي dakaagaas kaliya iyo caqliga ilaahay ku siiyey kaliya kuuma fillo waxaad u baahan tahay xirsi inaad la timaado dadaal inaad la timaado macnaha ama waalidkii ahaado ama ardagii waxa weeye ha ahaado intaas kaliyata kuuma fillo waxaad u baahan tahay inaad gaar noqoto oo aad waxa weeye si aad qur-aanka u xafido aad meel gaar a fadhiisato lean haddaad maanta oo dhan caruurta la ciyaarto ama maanta oo dhan aad game busy ku ahaato ama maanta o dhan waxyaaba kale aad mashquul ku ahaato facebook iyo waxyaabahaas aad busy ku ahaato waxma baran kartid marka ruuxu waa inuu yani waxa weye dadka kale uu gees oga baxaa si uu walidaalika waad aragtay ardaydu markay waxbaranayaan ruuxu markuu keligii qolka isku soo xidho waqti yar buu wax ku xafidi karaa waxyaaba qur-aan fara badan ama wax badan uu ku xafidi karaa intaas keliya maa waxaad u baahan tahay waxa weeyahan suxbata ustaad inaad maaragtay waxa weeye macalin inaad leedahay baad u baahan tahay qur-aanka anaa iska baranaya oo waxbaan iska dhadhegaysanaya qaladaad badan bay leedahay waa inaad macalin waxa weye aad leedahay qur-aankii waxa weye ku baraya intaas keliya ma aha waqti dheer baad u baahan tahay waduulu zamaan arrimahaasi waa arrimo muhiim ah cidku waxbarashada kusoo dhalatayna ma jiro nin kasta oo waxbartay ood aragteen ama caalim ah ama qur-aanka bartay sheekh cabdirashiid cali suufi samaynaar qur-aanka siduu akhrinayo iyo inta waxa weeye qiraa uu ku akhrinayo waqti buu geliyey iska qur-aanka kumuu soo degin rasuul ma ah qur-aanka kor loogama soo waxyoonin inagoo kale weeye wuu bartay qur-aanka intaasoo qiraa oo kala duwan ayuu waxa weeye uu ku bartay uu ku akhrinaya isagoo intaas waxa weye leeg uu qur-aanka oo dhan waxa weye uusan xabad gafayn sababtu maxay tahay wuu dadaalay waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha la maca almuxsiniin maxaan looga baahan yahay marka hadday nahay ardayda hadday nahay waalidka hadday nahay macalimiinta inaynu juhdigaa wada bixinno si caruurteennu ay waxa weeye ay u gaadhaan meel wanaagsan maxaa yeelay cid waxbarashada kusoo dhalatay waxaa weeye ma jiro ninkii shaacirka waa kii ilaa tacallam falaysa almar'u yuladu caaliman walaysa akhuu cilmin kaman huwa jaahilu waxbaro ma jiro ruux waxbarasho kusoo dhashay nin kasta waxa weeye waqtiga uu geliyo iyo inta uu dadaalkiisu u dhan yahay unbay waxbarashadiisu dhanaanaysa biqadri lkadi tuktasabu lmacaali waman talaba alculaa sahira alayaali yaquusu lbahra man talaba alla'aali taruumu cizan uma tanaamu leylan yaquusu lbahra man talaba alla'aali ruux walba qadarka uu geliyo iyo inta uu dhan yahay dadaalkiisu unbay waxbarashadaada waxa weeye ay dhanaanaysaa waxaadna ogaataa qur-aanka barashadiisu iyo diinta waxa weeye barashadeedu inay tahay waxyaabaha ugu waaweyn oo nebi maxamed ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dhiibay wixii loo soo dhiibay nebi maxamed ka waxaa ka ahaa qur-aanka waxa weeye akhrintiisa iyo barashadiisa rabbana wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaati wa yucallimuhum alkitaaba waalxikma wayusakiihim innaka anta alcasiizu alxakiim marka tacliinta kow ka ah iyo taskiyada taskiyatu nufuus waxaa la yidhaahdo nafta in la dahiro oo xumaanta iyo waxaas laga dahiro ayaa waxaa weeye kow ka ah qur-aanka marka waxaa weeye barashadiisa marnaba waxaa weeyahan ruuxu kuma khasaarayo ina alladiina yatluuna kitaaba allah wa aqaamu salaah wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur haddaad qur-aanka barato aakhara iyo adduun midna waxaa weeye kuma khasaaraysid bal iska dhaafe waalidkaagaan khasaarayn waalidkaaga ayaan khasaaraynin oo ruuxii qur-aanka bartay ilaahay ayaga oo ugu naxariisanaya sidaa darteed aynu ku dadaalno qur-aanka waxa weeye barashadiisa haddaynu waalidka nahayna caruurteenna aynu kula dadaalno haddaynu ardada nahayna aan dadaalno haddaynu macalimiinta nahayna aan dadaalno kullina ajrigeenna ayaan waxa weeye wada leenahay jazaakum allah khayr wa baraka allah fiikum wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu insha allah haddana waxaa nooga xigi doona qur-aan akhris oo noo akhrinayo arday ismaaciil ducaale oo ka socda masjid attaqwa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله
وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أضعنا الله وأضعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أضعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما بإذن الله تعالى عدنا وحنا وحي قدونا كلمة ونصر جيدنا شيخنا شيخ محمد بركو إمام مسجد الماس فليتفضل الشيخ بسم الله الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا ثم أما بعد أيها الإخوة والأخوات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلهي يا ماد سبحانه وتعالى اسكو كان كاني حفلة دن آت كوق روح بدن إنه ربنا إنا كل ديري قرينو أنكو قرب استاقنو إلمهينا وبدكينا oo quraanka dhameeyay waan rutshi aad loogu faraxo waxaana culimada la hadara markay ka hadlayaan ummad inay soo noolaanayso waxa ku tusiya ama qawaacid hayaat umma waxa kamida al ilm ilmigana waxa aasaas u ah al quraanul kariim saadadta marka aragto columbus ohio dugsiyadan yaani sanad walba hadii canton lixdan todobaatan ay noo qalin jabiyaan waxay ku tusinaysaa in islaamkii ama dadkii muslimiinta ay kor u qaadayaan diintoodii iyo kitaabu rabbil caalamiin ilaahay yar subxaanahu wa tacaala awwalan qabla kulli shay ku mahadsan uma waalidiinta ilmaha dhashay ee ka dambaysay soo dhiirigelinaysa ee dabada ka wada iyo macalimiintaba saa darteed ikhwaani fillaah qur-aanku wuxuu aasaas u yahay cilmiga iyo xadaarada qof aan qur-aan baran cilmi ma baran karo xitaa waqtigeegii marka anagoo joognay soomaaliya oo iskuullada ka galay ardayda ugu xariifsan ama kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad gala waxay ahaayeen ardayda qur-aanka xafisan ama taqaana qur-aan qof xafida wax ku adkaanaya ma leh qur-aan qof bartay wax ku adkaanaya ma leh wax kastuu xiftihi karaa saa darteed baa nabigeena calayhi salaatu wasalaam shantii aayadoodee u horeeyay kusoo degay waxay ahayd iqra yacni inuu wax akhriyo qur-aanka akhriyo qof kastii oo raba cilmi inuu bilaabo ama uu noqdo qof caalima ummaddan wax taraayay waa inuu qur-aanka barto qofka hadduuna qur-aanka baran diintiisa una baran cilmi kastii uu bartaayay wuxuu noqonayaa bilaash ama haamish ibliis lacanahu allah cilmi waa u lahaa ilaahay waa yaqaanay cizadiisa waa yaqaanay wixii laga abuuray wuu yaqaanay haddana waa ku lumay waa kibir iyo xasad iyo iimaan la-aan qofka hadduuna qur-aan oqoon uu brofeseer kasta noqdo inaan waxba u tarayn
سادرتي إخواني إن والدين تا يا معلمين تبا وحن يجينا كدر دار لها إن نول بك كارنتي كصباح وي معلمين تبوحيان كارنتي علماء عجلة دا يجو أما تقن سفير كأ أما خليف كأ ومدن أول كيدي ومدن وحيكوها جالس وحيكوها كتير ومضي خارج وآه قرآن كيرا نقرأ كتاب كإلهي وحكستان كتاب كإلهي بكتيرة وكأول ريال وحن أبى عنا هاي سيان قرآن كأبرنه أن نفتن يوم مضى بوا أنفعنه أن دين كن إلهي أبرنه دعوتنا ومضى أجرسينه إنام بحنه جهدي آد فربضن دذال آد فربضن سو الشيخ مختار تلمامي علمدو على قفكو وهو حكوب برنكرا لا بشي إنو حقيقه وهدو علم عادي برني هدو الدين يا قرآن برنينا أفر شيء إنو هلوي خلاصة دي كان سوق قبي قبي تكواد وحويان إنو قفكو أي كدنت هاي أرتكجو أنت الإرادة أنت دوني سادو بعات القرآن كينا تبرتو أنت دوني سادو القرآن كينا تحفظه أنت كدنت هاي هذه مرة أدبر مرة أتكتكتو ولقى دمين ميسد ولقى نحفظي ميسد طلبات وقت إنا تجلس مركات ساعد أكتب هذا هم استرا هو يو أبو وين دمي وين جلعي ولقى القرآن برن ميسد وهذا وقت بدن جلس تصدحات وين خلاص كاته تأفراد ولا معلن ليلا كنت المام أو كصحة قفكو هدي أو أفرت علي ماد الدين تلا هو برنية علمك لا دور ربنا وإنو إرادنا هيو وإنو لا يهي وقت نجريو قف أن وقت جن علم برتو إمام الشافعي رحمة الله عليه مسك هذا ساريت يا مسك هذا ويل كان سارني وأسكمت إمام بخاري مسك هذا ساريت يا مسك هذا إنا كنا سارني وأسكمت أما قبل دين لكن إمام بخاري وقت بقلي إمام الشافعي وقت بقلي إمام أحمد وقت بقلي أبو حنيفة وقت بقلي الشيخ كستا عالم كستا وقت بقلي مركز أيوب برت أنت يستعلم بل علماء قار حتى عنتظر هيلبك إيو فرح بويسكي لنجرين ما تعالى قدها هذه القصور ديقو إنه كاغاتها فرن أور ونجري عيش يبيو وقت يسوق فاليست ما أنت إمسان كل من السوشيال ميديا وقتين لكن قفك هذا كجو أنت هاي وقتنا أوجليه وحنقولي عالم من علماء الإسلام عالم من علماء الأمة دقوا دون هالنقطة حتى يرك كلها تمام حتى هنا جواوين دكتور عبد الباسط حفظه الله أولاندا كنا هول أيه وحكي شيء كني الله بقي سو واقعية وجب جوا بده عاد ويلير أو سو مالية والدورية تمنجرة ريان بها لغة هي كعمه واسكوية لين وحنا قف يعني سأجيب لها حلول الجوعي هاي بسوقات لندن بلقي ولقي سكول متي فاتحة ميقان ألف حتى ميقان وأمي وسيده هذي كلش بركلة كين للدوي أيو دكتور عبد باسلي وإيمت كاسة وحكي وحان ربا إنا نقدر نختار وحنا ده وقت وقت هي سكول كقل جميل هاي دأدي وادوك تان سيد اختار نغانسة وان نغانا يابر حال كي مكبلا بكوكو حدا نينكي ماتا دكتور عبدالس وحو يقاناو أركي استوغو انجريس كي جوغا ولي وغا حالو دختار كمحاد نغانسة دختار فيل كي وغو أتكابو دورت إنو نغضو قف داتك مسكحة كواقلا برين سيرجري يعني مش معقول بارد نينكي بالله عليكم حدا وان نغضي بل اسكدا إنو يا دختار قليل داتك للتشادو إلا قدا بيوي وقتنا وقلي وين كجو نادر النقطة قصة الله بعد وجوه الدكتور وحياة حفظه الله نين أها كون ملحدين ATS عن محبر رومايستين أو إنجليزا استقر هاي قلبها هو إذا إسكتش بهد إسكتلان أي إذا هي سو إسلامي حق إذا هتوس كنت لي كوس نجرا بركاس الوحارة بقى إن الدين الإسلام كأن عدنا أدوا فريسن ولا إيجا شكي إن أنا جو حلا إيوه دي وكنت لي كوجر نكمل مركبه بلعبي وحدو بهانت على قولي كو إن كاجو أنت هاي إن وقت جلسه إن إخلاص لتمادو
إيه دتكنا أنا كتوسينا نيكو على هذا دكتور عبد باسيد وأن المؤلف أو كتب قراء لبجا مع ذو إسلامي الحكاية بروفيسور كم يكون تجينا كتب إسلام كهدي دب إن جت هاي ما تروح حويا أنت أويل يقبريه بركي ناس وبحان سنة والبا إن شاء الله كولومبوس وحبذا ما كبدرينا وقادنا إلهي سبحانه وتعالى ماشي الحكمة بو إنو كان ودنا السيدة شرعيا إن لو سو هاجروا لي ما دم ما هي لكن إلهي قدرتي ما كون نمد وحاسك يبد بادنا الدنبي إن أن دمانتن إنتن هل كافر دا والد آبي هو يله إيا أمد كينبا أن يدقرين إن أنه دعاة أفر دا مرايكا قار أهان كولومبوس إلهي الدين كي يستفيد نيسا إلهي الدين كي سنوحافدين كرنا مركا آنبرانو إيا آنكود نقانو أيان أقود بنينا والله سيدو نبي قشيقي عليه الصلاة والسلام سيدنا علي مركي أودير يا خيبر يعني يا رسول الله ميان لدى قال ما يقول لي أن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر نعم سكدا دقال سيد علو إن إلهي قعنت هذا أو كسو هل قف أي قيل كيس قد قدودا كاقا خير بدا ما أنت هل قف أو عدان أما مدوء أما نوع هذا إسبانش وقالوا كنو كولومبوس أدو إلهي صوبك كسو حنونيو وحلبا كاقا خير بدا كادم ما أنت إنتانيو ندعود إيا إنا نهي دعاة ودينك إله أتاقن نهي إنا سعونو حلقة يا بنت أذكى قال الأذان أنا علمي بدن ملي أنا أقول ملي نعم دعوذ ملك أطفافين يسو أقوم بأبهانت وهي لا يحن يقول هذه السبيل أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبع دكتور عبد الكريم زيدان رحمه الله تعالى رحمة واسعة ملكو مددا لقي وحن العلم يتجزأ علم قواقي قيب سما انت أتغان عالم باتكوتا انت أتغان جاهل باتكوتا وحن أردت أدليل يعني أثرك نبي عليه الصلاة والسلام بلغوا عني ولو آية فاتحة نقنا وتضبع آية مركا إنا دمانتين أرنتا سكاشنا والد كان السيجارة وحان وقلنا الساحين لها إنا المهودة أي للصاحبان أي وقت السيان بس نسكاقة أما قناع السيجارة حدان وقت قلين كما معاشيس حدين آية روغروغن كما معاشيس الما هاني وان فيسبوك كني في الدنيا والاخره مركا وانا ايغنا مش عند جينينو معالي كانو جينينو مساج كاو اديو ادى اول صاحبي هي ان اد وقت بدن جلسو لعق بدن كو بخيسو مركا سان هلينا الما واناكسن او اخري ادم بينا فع وجزاكم الله خير والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته سو ان شاء الله هدر وحنا وخي دونا كلمه او نوسو جيد دونا مدحوينها او دي اي عبد الرزاق عبد الرزاق إن شاء الله أوكتهن وحندن حفلة دان سؤال بش ODA وحنوجو هذا دونا إن شاء الله ODA قرت بلابتي وحي سوق بتي يوحي رجينا سنقوم دون تبيذ لله تعالى من عبد الرزاق فليتفضل بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الله سبحانه وتعالى محضر الأسلم عطي السوق كان يقولن كان أدتو قيمة بضن أنود البلدين واحد سكوي ما دوحة ومن أحسن أح ضد بميي كتاب إله سبحانه وتعالى انتانو أرضي وأركسان قبري ويرلة قروح البدن سلوك الناس نقول بسن أيان حرد ما تسموني وحان أمها علينا ما هذا أودن أنت بدن معناها أفتر ما هذا إله سبحانه وتعالى أنا علينا إن معلمين تي يمدارس تي يوالدين تي وقتها يبدن يتعامل كبدن سوق لي سي أي أركان عن جودة قبل جودة أو ويل جودة أو معلم علم كم القرآن كدمي والد كسبحان الله إن هاي يا معلمين تاس يا مساجد تاس يا ما ملاذ كل دمان كتير قاتي جزاكم الله خيرا وحلو لقبت وح أول نكسن أم أفرت لبحش وح أول نكسن أياد بحسين مركب ما هاد بان وشدين النح
intaas kadib madaladeena barnaamijkan noo qabatay waxa la yiraahdaa Ohio Dugsi Association waxaa ku midaysan ilaa iyo 9 dugsi oo ku yaala magaalada intooda badan ka mid ka tirsan yihiin masaajidda magaalada ku yaala waxaa loo aasaasay sidii loo horumarin lahaa madaristeena magaalada ku yaal quraanka kariimka kor loo qaadin lahaa ardayda quraanka barata loo tayeyn lahaa macallimiinta waxbaraysa treenino iyo loo siin lahaa waxbarashada kor loo qaadin laftigooda dugsiyada la isku xirin lahaa quraanka iyo culumta la xiriirta ardayda loo bari lahaa dad muslimiin oo wanaagsan oo jiil macallimiinta maanta joogta iyo dadka maanta wax dhigaya markay tagaan kadib bedela oo ayagu macallimiin noqda oo imaamiyiin noqda oo leaders noqda loo soo saari lahaa alxamdulillaah laba sano ayaan jirnaa hadda wax wanaagsan ayaa noo qabsoomay inta waqtiga hawsha wadnay waxaan sameynay sanadkan hadda wakiil labaad aan qabaneyno graduationka quraanka kariimka sanadkii hore ayaan qabanay sano kale meel hoose dhaxan ku qabanay sanadkan masha Allah hotelkan quruxda badan baa nimid ilaa iyo 10 arday 49 arday ayaa maanta halkan ku qalinjibinaysa oo ka socota dugsiyada ku midoobay madalada Ohio Dugsi Association ama ODA بفضل الله ثم جهد معلمين تيسو تجا المدارس بحيان أيه كل عضي برهم كذا صانو قروح بدن إن لسميه حدث سنع اللهين اجتماع عن يسكومات كان يوضع شقين تاني ما دعدين صانو قال إن لود بلدجو صانو قال أرض المنطقة إن قران كده ما يسي حفلة وذا شير الله وسميه وحن رجينا إن إن أنكو أنكو كو كسيوا وين إن سمين دون مستقبل كه إن أن أرض بدن ما أنت كنت أنا بنقلج مني سب قلال أن هل أرك دونه meela meelahan ka weyn isku imaan doono barnaamij kale oo ka duwan ayuu quraanka maanta dhameeyayna xifdiyay tartamo ku qayb ku galay culuum kale bartay si siyaasad cilmigooda ina arki doona insha Allah waxaan idin ka codsanaynaa waalidiinta iyo dhamaan indheergaradka ganacsatada uqaasha rag iyo dumarba inay garab nagu siiyaan barnaamijadan aan dhalinyarada iyo youth ka u qabaneyno quraanka kaliya ma ahan xataa dhalinyarada in tawjihaad loo sameeyo in waxbarashada diiniga kor loo qaado sanadkii laba jeer waxaan u sameynaa dowraad cilmiya oo ay kutubo ku qaataan oo lectures iyo muhaadaraad iyo seminars lagu siiyo marka inaan adinkuna qaybtii naga qaataan koow marka labaadna ardada marka barnaamij loo sameynayo kale waalidku iska saaro kaal muxuu aha waqtigiisa ka qayb qaato inuu caruurta keeno waxa dhacday in badan kamida macallimta ayagu dadaalaya ama ayagoo barnaamijkii muxuu u sameeyay ardaydii in badan ka mid ah waalidka la helin in badan ka mid ah ay saaruti keenin in badan ka mid ah markii leeyahay muhaadara jirta maanta program la qabanaya nin sheekha oo culimaha oo english speaker ama ardaydi wax u faa'iideynaya ayaa gobol loo keenay oo ardaydi u faa'iideynaya please keen markaas arkaysa waalidka ku imaanay inuu yahay dad afraad ah koobana fee people inay marka waalidinta laftigoodu qayb ayay ka yihiin in caruurta dib u dhac badan ku jireen yihiin waalidku waalid wuxuu waxa asaa waajib ka saaraya cunugu dhalay marka waalid walba waxaad xil iska saartaa in cururta cunugaaga saa u badbaadin lahayd saad u ogaan lahayd iyo saaxiib la yahay saad ogaan lahayd muxuu bartaa iskuulka muxuu ka bartaa dugsiga muxuu ka bartaa macallimta xiriir la yeelataan masaajida xiriir la yeelataan cunugaaga uu soo noqon dugsiga meel lagu tuuro masaajidka meel lagu tuuro laakiin aad ogaataan markasta muxuu soo bartay muxuu maanta soo faa'iiday muxuu ma taqaana maxaa jira muhaadaraayo ama duruusa oo carruurta la akhriya maxaa carruurta lagu kaalmay inaan la socono waalidiinay anagana waxaan ka codsanaa si gaar ah dadka madalada nahay waalidiintu inay ma taqaana nagarab istaagaan barnaamijyadan kala hada dhaqaale badan baa ku baxaya maanta waxa weey wax badan baan hadaan awood lahaan lahayn wax badan baan carruurta u sameyn lahayn meelo waaweyn baa la geyn lahaa dhaqaale la siin lahaa cimra iyo xajb hata la geyn karaa laakiin dhaqaalihii iyo capacity-gi iyo awoodi baa leeyahay saas daraaddeed inaa waalidiinta haddii aan isku tagno waxaa lii qof macnaha hal qof oo wax asaga ku baxsho waxaa dadka xumaan jirta laakiin dadkana waxay bixiyaan waxbadan bay tari kartaa hal halka doolaran bixinayno haddaan bixinno ama 5 dolar bixiso bil kasta ama 10 dolar ama hal mar wax aruurino oo intaynan ka wada qayb qaadano ayaa laga yaabaa wax badan inay bedesho inay wax badan hormariso inaan wax badan higsanayno aan ku helno insha Allah taala inaan iska garab qabsano dhammaanteen caruurtana aan dugsida kula dadaalno
inay quraanka dhameeyaan oo ay quraanka bartaan oo ay diinta bartaan oo xadiidta bartaan oo ka bacdi macaahid iyo jaamacad islaamiga usii gudbaan inaan ka wada shaqayno in caruurta cunuga akhlaaqdiisa iyo waxbarashadiisa diiniga ah aada loogu dadaalo. Waalidiintu in badan ka mid ah in badan wanaagsan baa jirta, laakiin in ka mid ah way muxuu ahaa gacan bidixayaan markay baad xagga diinta waayaa adiga haddaad gacan bidixaysid ogow diinta ilaahi subxaana wa tacaala iyo qur-aanka adigana hadhowo wax ka go-an wax kaa go-an familkaaga wax ka go-an cunigaas ku go-an oo wax ayay saameyn kugu yeelnahay diinta ilaahi subxaana wa tacaala iyo qur-aanka iyo waxa ugu wanaagsan weeye cunug wax kasta uu baran kara hadduu ku wanaagsanaado hadduu qur-aanka ku wanaagsan yahay si haddaa cilmada sheegaysa ama diinta ku wanaagsan yahay ama akhlaaqdiisu iyo intiqaana masaajid uu ku xiran yahay inta kalena uu baran karaa ini intiqaana fiil oo rabo ayuu dooran karaa. Laakiin hadduu ka xumaado qadka diinta ka xumaado wax kasoo barana waxba ma tarayso. Aan kula daalno caruurta madaarista aan isugu imaana xafladaha saan oo kale oo wanaagsan ee dadka qur-aanka dhameeyey lagu tafhiiminayo sharaf bay noo tahay maanta intaanu arday oo kitaabka ilaahi subxaana wa tacaala ee dhamaysay inaan isugu imaano. Waan u mahadcelinaynaa mar kale macalimiintii iyo waalidiintii soo tabacday, waan u mahadcelinaynaa ardada soo dadaashay ee qur-aanka dhamaysay iyagana jazaakumullahu khayran baa leenahay. Intaa qur-aanka maanta dhamaysana ku joojinina sii wada intaas oo laba mar dhame saddex mar dhame qiraacadka sii baro axaadiista sii baro dhammaan muxuu ahaa diinta culumtidii kala duwan inaan baran insha allahu tacaala. Waan ku soo gabagabaynayaa dhammaantiin mar kale iyo mar saddexaad mahad ayaa idin celinayaa inta kasoo qayb gashay waalidka, dhallinyarada, macalimiinta, odayaasha rag iyo dumarba. Aad iyo aad u mahadsantiin. Jazaakum allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatu llahi wabarakaatuh. Anigu horta kama midihi macalimiinta, ardaydana kama midihi, dadweynahan ka mid ah. Markaan dadweynaha ka mid ahayna dadweynahan u hadlayaa, horta kulanka quruxda badan qof walba intaa sawir ka qaadid ODA ceremony graduation ceremony ku qor, dad badan baa jira caruuro badan haysta oo magaalada degan oo laba sano saddex sano caruurtooda dugsi geyn, waa inaa ogaataan. Waalid baa ku imanaya, waxaa ku leeyihin saddex sano ugu dambeysa dugsi ma tegin. Horta dadku ha arkeene caruurtan quruxda badan iyo dareyskan quruxda badan iyo meeshan quruxda badan sawir ka qaado Facebookka geliya, number one. Nambarka labaad, ODA baan u mahadnaqay runtii hawl culus qabatay. Dhammaan membersga of ODA oo gudoomiyaasha gudoomiyahoodu ugu horreeya Cabdirasaaq ODA, laakiin guddigeeda hal gabadh baa ku jirta. Waan gabdho oo dhan ka jeclahay. Kawsar ma joogta maanta? Aro maqan tahay gada ma joogta? Kawsar maxaa halkan ma wadi? La ilaha illa Allah. Maasha Allah. Anu waxaan qabaa ODA-da soo socota gudoomiyaha mahan inta kale in gabdho laga dhigo. Gabdhaha wax ka shaqo badan ma jirto, wax ka shaqo badan. Aad baan ugu mahadinayaa ODA hawsha culusa haysto, especially Kawsar markay soo geliso waa akhriyaa. The only one catches my attention were notes, the secretary notes. That's good. Maasha Allah. Halkaa waxa weeye ODA-du waa dadka saa u shaqaynaya. Dadka aynu ka dhalanay Soomaalida in wax loo qabto way jecel yihiin, in wax wanaagsanaadaana way jecel yihiin, inay wax qabtaanna ma jecla. Waxay rabaan gacmaha inay dhabarka saartaan. Hadda qaar baa ku oranaya uma masaajid lagu qabto, maxaa hotel lagu qabto? Ma inagaa sidaa u hadli kari lahayn haddii masaajid lagu qabto? Waa hadla open, waa open, waa hadlaya qof waliba wuu hadlaya. Marka waalidiinta waxaan ka codsanayaa iyo dadka business bankaas sidii uu chairman ku sheegay, marka loo yimaado oo la yidhaaho dugsigaa waxaa u baahan inay ka nixin, ay ku farxaan adliis xitaa haddayn waxba bixinayn, ha farxeen. Farxadda qura wax kala imanaya. Taas waa waalidiinta. Anu waxaan oran lahaa qolyaha dugsiyada jooga, fiiga dugsiga $10 oo ODA ah lagu daro. Fiiga dugsi negas ma negas meetingka ka soo baxdo in dugsi walba $10 ODA uu ku daro dugsiga, waayo waxa weeye maxaynu horta u qabanaynaa xafladan ka qur-aanka dhameeyey. Hadda arday qur-aan dhameeyey sanadkii hore iyimi, wuxuu yidhi what did you give last year when we, the graduation? And I said, I don't remember. He said, you guys, you give $100.
And I didn't get that handwritten. Can you give it to me now? And I said, go and ask Abdul Razak. He's the one who gives his money out. So, عيال كانوا هنا ماشي يمادان وأساو قروح بنا كوا يرير كلا خد يعني من بعد ذي الهوار هالك بقال نشبين يو مركان قال نشبين يو كانوا كلام الله يدك يا لكن نتكفي عمارنا جن هذي ولا أنت اللي جهلوا وي أرنت كلا يجت وحوي دكسية ذا ما ممكن ذيك يا رحمة نعرض وعين أبوي إنت متشراني لا هذا أبوين لا هذا ماي مش واحد فداه وما ماين أبوين أفر صد حباك شو ما أنا كم ده صد حبانو كم ده كوك لو معلمتي مركب ما ماين كلا لين ما ماين ك دكس ك علمه مركو كير هذا هو يوم ماذا حي حنونا يا الله يسكت يا حمد ماذا حي حنونا يا أرنتها لك داي هادوك يراه ماذا حيحلون اي عشر مية قالوا بنتي وي هبين كي بسوتش هذي if your child tells you my head hurts so I have a stomach I'm not feeling well today mom and mom say oh my little son please go back to your bed that's not true he or she doesn't know a عشر that's a scapegoat she wanna sleep هكيل هكيل Ah, they know. Okay, why not? Why could rather do so? Marco is so and I could so don't ya do so attack. I didn't mother Hanuno with Carba do so American Madame Musisha Gillian with Busoka. I sent a Omer Katifura. I throw up. Allah, you can ask him. See how you look. Why not? Why so don't we hack a Kenya? Uranko Salahon in mass. Daniela and Wahan Lehai. Give time to learn your Quran, inshallah. How you can harass the person? What can you harass the dukes? How can harass them? MashaAllah, man, that Arutha Quran has been harassed. Now, you know, when you say, "Oh, when I say, Arinta Fafia," Marka Bahdan, Marka, you are hagaka to me. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Quran, la arag or la magal. ODL, you are that. Mail achieve for tay. Arutha kafir hisay. هؤلاء مبسوط عاوز يحكر مني. ده كجارسية. دكسية ده أنا أريد ده هاي نهوك صدر مني. نجسية إن شاء الله. وحرمنا هنا شيكاغو أنا. أترتن كغيب قالنا. من سودا أنا. أترتن كغيب قالنا. أبو دبي كويت يملا أترتن كلا كغيب قالوا. مين هذا كرين هذا هؤلاء ده بدنا نجري حي. هؤلاء هذا علمي كله هذا السحاب. علمي ما هذا كرو مال. مركا إن شاء الله علمها سوتو سيا. روسوك عيا. لعكتنا قبل الله ببغى العيال كله يا كنت نقدر الدكسي إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم my name is Hawa Abdullahi السلام عليكم my name is Hawa Abdullahi and I wanted to thank you for the opportunity of being here and being able to make this speech congratulations to those who have graduated today Today is the time to enjoy your success given to you through your efforts, time, and determination. You may believe that your journey is over. However, you are simply at the crossroads. However, you are simply at a crossroads faced with the inevitable question, now what? You are presented with not only two paths, but many more. And the path that you decide is worth all the effort, time, determination, and knowledge that has brought you here today. One of the many paths that you can take explores the giving back to your community. You have many options when it comes to giving back. You can decide to become a leader with this knowledge that you now have, and by gaining this experience, you can turn your knowledge into wisdom. You can decide to represent your message and inspire through your journey. And you can spread your message that you learned through your community. One of the ways to lead, represent, inspire all while you're giving back to your community is becoming a ma'alim. You can help your current ma'alim teach students, learn how to use the knowledge you've gained as a student to become a teacher. Use your experience to help other students start the journey of the Quran. Not only do your students get the good deeds, but you get more because the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, "The best of you are those who learn the Quran and teach it to others."
You have learned, memorized, and completed one of the most important things in religion and life. Some people learn the Quran and forget about it. This knowledge is not something to waste and is something that can be easily lost if not used. You will never be done with learning the Quran. The Quran is something that will always that teaches you something new every time you read it. You will always come back to the Quran because it's a way of living. Now you get to decide if this knowledge is worth losing or keeping by giving back to your community, to those around you. You decide that your effort was worth this something more. Inshallah, every one of you will find the right path in this journey and will become the leaders that impact the community in a beneficial and better way. So now from that talk, that short, but to the point, you understand you're carrying something very, very important that is going to give you honor, prestige, right? Better than any degree that you're going to carry. And why I didn't say that Allah subhanahu wa ta'ala says that in the Quran, لَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ كِتَابًا فِيهِ أَفَلَا مَاشَاءَ اللَّهِ فِيهِ ذِكْرُكُمْ. So in honor, Allah subhanahu wa ta'ala brought down a kitab, the Quran, that if you learn, implement, practice, is going to give you honor, prestige. What else do you want? If you take care of that, prioritize that, everything else will fall into place, correct? Inshallah. هذا إن شاء الله وحنا وحيك دون كلمة أو نوصل جيدنا نوصل جيدين دون إن شاء الله معالين عبد الحكيم حسن أو أه مدني مدى. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa Allah subhanahu wa ta'ala ba mahad iska leh nuu kulmiye meeshan annagoo ku faraxsan ardaydeena inay dhameeyeen kalaamka Allah subhanahu wa ta'ala, sidoo kale marka inaan iraahdo hambalyo dadaalkiina mirihiisa maantaad haysaan in laydinku abaalmariyo dadaalka aad muddada soo wadeen inaad xifdisaan kalaamka Allah subhanahu wa ta'ala. Mahad Allah subhanahu wa ta'ala kadib intaas kadib waxaa mahad iska leh ODA midowga dugsiyada magaalada Columbus. Runtii macallimiinta waxay muujiyeen dadaal aan marnaba caadi ahayn, heer ay gaareen maanta inay intaan oo qof isugu keeraan meeshaan aan ku wada dabaal degno annagoo wada faraxsan. Marka waxaan leeyahay ayagana jazaakumullaahu khayran dadaalkiina meesha ka sii wada. Arinta marka aan ka hadlayo waxay tahay midnimada. Midnimada marka ummadda Soomaaliyeed ama jaaliyadda maanta ku nool Columbus, runtii tafaraaruq badan baa nagu dhex jiro. Waxaana rajaynayaa midowgan inuu horseed u noqdo. Waxaan maqalnay midowga imaamiyada inay marka horseed u noqdaan, sidoo kale inaan aragno community laftigiisii liidaradoodii oo midoobay oo ayaga laftigooda midoobaan ay ka xawayaan ka midoobaan dadaalkii xawayaan u qaban lahaayeen ummadan. Sidoo kale inaan aragno Columbus Soomaalida degan inay xawayaan leadership yeeshaan. Dhibaatada maanta haysto ugu badan waxay tahay iska warqab la'aanta iyo xawayaan ishe qolo walba inay goonideedu u dadaalayso. Marka haddaan mideyno Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay wataawanu calaa albirri wattaqwa. Marka inaan isku kaalmeyno wanaaga iyo cabsida Allah subhanahu wa ta'ala, taas ayaa miro keenaysa. Marka kelimadeeda insha Allah ta'ala waxaan rabaa inaan kusoo koobo hadal aan u jeedinayo midowga dugsiyada iyo macallimiinta dugsiyada dhigaya. Arrinta ugu horeysa marka aan ka hadlayo waxay tahay macallimiinta marka maxaa uga bannaan dowrka iyo dadaalka ay muujinayaan. Runtii in badan waxaa soo noqnoqoto caruurta waxaa keliya la xifdisiyaa qur-aanka kariimka ah. Marka in tarbiyada ay xoogga saaraan caruurteenna akhlaaqdooda iyo tarbiyada inay xoogga saaraan, sidoo kalena ay ku dadaalaan caruurta meesha ay wax ku barayaan. Waxaa in badan laga hadlaa oo dadka in caruurta inta badan ay ka cawdaan meelaha wax lagu barayo, inaan u diyaarsanayn agabkii waxbarashada.
marka midowga waxaan rajaynayaa in macallimiin badan ay ku dayan doonaan oo maraakiis loo sameyn doono ardayda u khaas ah. Masaajidadi waa inta badan wax lagu dhigaa way fiican tahay, laakiin masaajidadi ma u diyaarsan yihiin caruurtii inay kuraastii iyo miisaskii iyo waxbarashadii materiaalkay u baahnaayeen inta badan marka ma haystaan. Marka waxaa laga rabaa in macallimiinta insha allah tacaala ay dadaal u galaan inay sameeyaan midowga waalidiinta. Hadda 9 dugsi baa la sheegay, waxaan rajaynayaa dugsiyo kalena inay kusoo darsoomi doonaan in midowga waalidiin ay sameeyaan, waalidiintaasna ay ka shaqeeyaan sida caruurta iyo ubadkaana u heli lahaayeen meel ay wax ku bartaan. Hadda markasna umma oo kale la sheegay, runtii waa tegey, waa meel iskuul ahaan jirtay. Caruurteeda marka waxay u baahan yihiin, hadday noqoto qeybaha magaalada ay kala degan yihiin Soomaalida, in meel walba la helo markas u diyaarsan, meel iskuul ahaan jira oo kale, galaasyadii leh, caruurta ay wax ku baran karaan, meesha ay waxa weeyaan ku ciyaari karaan sportska, basketballkii oo kale, in marka maraakista noocaas ah. Waxaana rajaynayaa midowga imaamiyada inay doorkaas ka soo bixi doonaan hadduu allayno. Waa door u yaalo midowga imaamiyada. Macallimiintu waa dadaaleen inta tabartooda caruurta inay wax baraan, inay tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda ay ku dadaalaan. Waxaan marka codsi u soo jeedinayaa midowga imaamiyada inay arrintaas xoogga saaraan oo caruurta loo helo meel ay wax ku bartaan. Masaajidada way fiican tahay inay wax ku bartaan, laakiin masaajidadii dhibaatada taal wax weeyaan uma diyaarsano oo materiaalka ay u baahnaayeen inta badan kama helayaan caruurtii. Waxaa laga yaabaa 2 saacadood 3 saacadood in caruurta ay dhulka fadhiyaan oo mid walba uu yiraahdo anig dhabarkii waa xanuunaya. Marka waxaan ka codsanayaa insha allah tacaala halkan u soo jeedinayaa midowga imaamiyada in arrintaas ay dhabar ka saartaan. Waana rajaynayaa insha allah tacaala hadda wixii ka dambeeyo in ay maraakiis u raadin doonaan hadduu allayno. Qoladii markas haysato dee alxamdulilah wixii markaas ka dhiman inay u dhammaystiraan, laakiin qoladan haysan oo inta badan hadda dugsiyada waxaan ognahay masaajidaha lagu dhigaa, marka in caruurtii masjidku way fiican tahay salaadii inay ku tukadaan. Waana rajaynayaa in masaajidada meelo u dhow la helo kale ama ku dhegan hadday iskuul noqoto oo caruurtii laftigooda ay u soo lugeyn karaan xataa masaajidka ay iman karaan salaadii ay ku tukan karaan. Marka arrinta marka aan ka hadlay waxay tahay midowgaas in la helo oo communitygii haddii gacmaha isqabsadaan, Soomaalidu waxay tiraahdaa gacmo wada jir ay wax ku gooyaan, in marka aan gacmaha isqabsanno, haddaan marka gacmaha isqabsannana wax badan baa inoo suurtogelay, waxa weeyaan inoo suuroobay. Waddankan hadda nambar badan baan ku joognaa sida magaaladan Columbus oo kale, laakiin codkeena ma muuqdo, awooddeenana ma muuqato. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya tafaraaruqa weli nagu dhex jiro, tafaraaruqaasaa keenaya. Qof walba waxa weeyaan tiisu ku mashquulsan yahay, ama waxa weeyaan community walba mashaakilkooda iyo dhibaatooyinkooda ayay ku mashquulsan yihiin. Laakiin haddii la isku yimaado oo arrintaasna waxaan mar kale ka codsanayaa imaamiyada, waa door u yaalla, waa ummaddan maasha allah waxa weeyaan wax badan bay ummadda u qabteen oo dacwada isku keeneen oo waxa weeyaan u taagan yihiin arrintaas midoogana marka inay ka shaqeeyaan si caruurtaana ay u noqdaan biri liidaradii ummaddan waxa weeyaan hogaamin lahaa. Laakiin inta badan waxaa dhacdo caruurtii qur-aan bay xifdinayaan, kadib markuu qur-aanka dhammeeyo wuxuu leeyahay maxaan kaloo qabtaa, suuqa lagu sii deynayaa. Marka arrinta marka uu kale aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay oon macallimiinta leeyahay caruurta qur-aanka dhammaysay yaa la sii deyn, galaasyaha loo sameeyo, macallinimaha loo diyaariyo, macallinimaha loo diyaariyo. Soomaaliya waxaa naqaanay in caruurta loo diyaarin jiray kabiir oo kale, macallinkana ay ka dhexli jireen mustaqbalka dugsiga uu dhigaya. Marka caruurtaan inay biri noqdaan kabiiro oo macallimiinta assistant u noqdaan oo dugsiyada ayaga laftigooda ay mustaqbalka la wareegaan, iyo masaajidadaba imaamiya ay noqdaan oo khudaba ay noqdaan. Marka arrintan insha allah tacaala rabay kelimadda aan rabay inaan ku baraarujiyo, nafteedana aan ku baraarujiyo, waa midnimada inaan ka shaqeyno. Haddaan midnimo la helin, qolo walba waxa weeyaan meesha ay joogtaa lagu cunayaa. Laakiin haddaan midnimada ka shaqeyno, waxa weeyaan magaaladan magaca baan ku yeelanaynaa, waxa weeyaan dhibaatooyinkana haysto si sahlan baan u xalin karnaa. Xiriir waxaa dhacaya communityga iyo dowladda ka dhexeeyo. Marka insha allah tacaala kelimadaasaan rabay midnimada inaan ku dadaalno. Jazaakum allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد،
وايدين وذا سلامي والدين تشرفت له معلمين تا مدتك مدراء مدارس تا إيه أرضي ذا ما شاء الله ما أنت نورك يقروح ذك بمقضبه إلى سبحانه وتعالى هايدين حفظيه إن شاء الله تعالى معلمين تا وحن أقنا هاي رسول صلى الله عليه وسلم حول خيركم من تعلم القرآن وعلمه معلمين توحي وحيان أرن آد وقيمة بضن وحي وضان مسجي رسول صلى الله عليه وسلم وعلي معلمة كميدة أن الصحابة يا مساجد كسوق قلي هذا المركو رسالة والو هاد اللي جرى هذا المركي الذي دي كذب أيو وص صلاة وكو هاد لي صحابة المركين دي كوكو جوبين لموسن هاد لين مركز وير محايدين كل عنده هو جوبيسين وميسن جوابين رسول صلى الله عليه وسلم مركي صلاة لا جب حي أيو ويري وحو كويري وحاوي صلاة لقومة تلقين هذا إيوه كان لقومة تلقين مركز وحويري والله معلن كافي عن ولقي ما أركن نينكي صحابي قاعد هايو سترتيبة إيوشيت إيقومنا قيلين مركا معلمين توحي تاقيهم بوسكي رسولك صلى الله عليه وسلم مسد كيسي أيسي وضان وحو رسول صلى الله عليه وسلم بري أو قرآن كصحابة بري أيسي وضان مركا معلمين توحاني لأجزاكم الله خيرا إلى سبحانه وتعالى ميزان كينا هايدين سارو وليس أيا وضان ودبر كينا سارا وليس أيا إذين كور سارا وحالو باهاية مركا صبر كيذا إنا يالتان أيا لو باهاية هاي والدين توحاني لهاي معلمين تاس وقليس كاس هاي أما لب كاس كل عاية وحلو باهية إلا احترامه ولو استاجا يا لو باهية هاي مر أي سؤال سويديني معلنك إيو والدك كائل مها جهدي بدن قلي أما كائل مها تأثير بدن قصة مايو ماشي مرك معلنتي حقوق دبي ذا كدا عاي قارو حين والدين تا لكن أنا شخصيا هان وحاني لهاي معلنك أي جهد بدن أو شقدي سكسو بحياتي كرا موردن والدك هل إكزامبل هذا إذن سيو معلنك المية أفر ساعة بس الله كينا ويكين ديجا الله كينا معلنك هو بدن لح ساعة وهاي لح دي ساعة وهاي قرآن وكو صبري وكينا والدين تي المية وحي لجوغان انت بدي لجوغان هبينك إلا سيحضان مالنتي لجوغان لكن لغة دي صومالي سي في عمو بري وهاي المية وحارك يسا إنجليش وكاد لين هو يدي عبين إنجليش بما يقانان marka waa juhdi waalidka dhinaca gaabiska iimaanka luqadii uu bari waay macallinkiina quraanka uu soo bare marka macallinka juhdi weyn u hayaa oo aad weyn u hayaa ilaahay subhanahu wa ta'ala dambigiisa dhaafo marka macallimiinta waajib saaran macallin abd al-hakeem arimo wada sheegay muhiim waay khayrallaasi oo midalan macallinku waxa loo baahan inuu aaba noqdo loo baahan yahay inuu noqdo waxa loo baahan yahay mas'uul noqdo loo baahan yahay macallinka waa waalid inuu noqdo loo baahan yahay marabna inaan noqon macallimiinta wadankan oo kale oo dhayso ka ay ka meerto for a paycheck ما هن معلنك والدين ونقض وحام حصوص تامر كان رسمة توري قادنا وحي لدي قن جرتي قبر ومعلن سؤهان جرتي وحي تيري المي مركي لقا هاد لوحي تيري آنون كير وحي ربانا سميان I will teach them هدي ربانا حبرتنا ديسي برينين مره مدى حنون يقول I want there to go my paycheck مركا معلنك دين تي إسلام كساسم معلنك واجب عصارة واجب كسار ورسول صلى الله عليه وسلم سنة دي سايسا إلما وحابري قرآن كي أبريسا أخلاقي يا أبريسا مسؤول responsibility يا أبريسا وحكستو وناكسين أبرتدالو باهاية معلنك أنا تأثير آدوين وكلية كلية وحاملين واحد سنة معلمين تهم تأثير كي نوسمين عرور تامانت قرآن كي لما يسي هدي لفيريو مدول بمعلن كيسة موقف وحصوص طاي أما هو في عن هذا أما هو حماضه ما لنا القرآن كل سبعي ما لنا آيك وعنانتي ما لنا كقيلي ما لنا مضح الصلاحي ما لنا قفت وكاني قفل بموقف على حصوص طاي مرك معلنك وحاديه لها موقف على حصوص طاي هالنقضة موقف إيجابي هالنقضة موقف إلمها يكوسو دعويان هالنقضة إلى سبحانه وتعالى هنا وذا حفظيه جزاكم الله خيرا أودي يا الله نو بركه انت دوكس مانتس وذا كانت بارك الله فيكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله والحمد والشكر لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه اجمعين وبعد مركه وري السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دمانتين ان علماء اغويان ككلا اغويين كان وناغسنا بيالك وناغسن iyo ubad keenna nahor fadhiye quruxda badal ma sha Allah mubaarak baan leeyahay Allah subhanahu wa ta'ala waxaan weydiinayaa sida quraankiisa u barteen kuwa ku dhaqmayn u ka dhigo oo Allah subhanahu wa ta'ala uu noo dhigo qurratu ayn kuwa markasta aan aragnaba meel kasta ay joogaan aan ku farxano runtii muddo dheer baan ku dhaxjiray macallinimo intaan xasuusnaa ilaa 1994
dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan haddii wadaadku waa wayar wax yar buu u yaraa kaayo waa sidee laakiin daaday isku geysta dhibaato ma leh maalin dhaweyd baan ila kaftamayaa wuxuu yiri nin xilligaad macallinkeed markaan maqlo waa iga weyn tahay saare macallinimadu iyo daaday iskuma xirna muhiimaddu waxa ay tahay maayaan dhaweyd mar aan waddankaas UK booqasho ku tegay baan anoo waddan maraya dad la socda yaa waddo weliba waddankaas wuu iska taraafik badan yahay wuu iska jaam badan yahay aad buu isaga cariiri badan yahay aad gawaarida u socdaan yaa gaari baa istaagay waddada dhexbartankeedii anaga mariyay marshmidkan lagoynayay hambareeg uu jiitay wiil baa ka soo booday dhallinyaro ah siir macalin sancaani macalin sancaani anigu waa sii socdaa aniga waa yar shakiyey hadalkana waa maqlay dib baan u yar xoogaa qishkan marmar inaan ku fiinaa laga yaba dhe ciishaan ku yar eegay wax si tartiiba wiil soo ordaya oo madow kolley waxaan isiri bal u kaadi waa lugtaan yar gaabshay gawaarida waxaa niban yihiin dadka waa laswada fiirfiirinayaa nala soo egeegayaa dadkii socdaan kur bal u kaadiya horeda muxuu yahay ninku san iska dhaafa bal u kaadiya waa arkaynaay markuu wiilkii ii yimid yaan xasuustay before 10 years miya mise 11 years yaan macalin u ahaa hab buu siiyey maalin wuxuu yiri inaan hab ku siiyey basaan gaari ugu soo degay dad baan xayira u jeedaa raalli ahow please waa noqonaya thank you baan ku yiri jazakallah khayr marka runtii macalinku waa waalid dib yar marka macalimiinta soo bartay ayana allah subxaana wa tacaala ajraha ka siiyo dardaaramadayda culimmadii iga horreysay hadal soo dhamaysay saan rajaynayo iska hadal un macno ma samaynayo ilaahay cabsi waa naga soo dardaarmay waxbarasho waa laga soo sheekeeyey macalimiin waa laga soo sheekeeyey anigu halkaan xoogga saarayo waa inaynu midnimo muujino si kastaba haddaynu dad waxbarayno waxaynu ku jirnaa markaa run idiin sheega bad siduu ninkii gabayaagaha u yidhi alqaahu fil yami makfuufan wa qaala lahu iyaaka iyaaka an tabulla bilmaai intuu bad ku dhex tuuray oo afarta adin ka xiray yaa wuxuu leeyahay buu yiri ahooy haqooyin haqooyin baan ku leeyahay addimadiina wuu ka xiray xarig buu ku xirxiray bad buuna ku tuuray haqooyinna waa leeyahay maanta ubadka aan meeshaan ku korinayno ikhwaani waxay u baahan yihiin dadaal badan ka maanta afrika ku koraya kan isma lahan haddii waalidkii iyo macallimkii iyo maamulkii madarasooyinkii masaajidda aysan si dhaba isku qabsan oo isku fahmin oo meesha loo socdo aan la fahmin horumar badan lama sameyn waxaan aad ugu faraxsanahay runtii mar walbana sanad walbana aan maqalna hadda waad maqlaysaen last weekan sabtidii hadda hadda ugu dambaysay iyo fridaydii shirkii socday ee chicago ee lagu tartamaya qur-aanka kariimka oo dad ilaa 26,000 ay isugu yimaadeen dabcan waad maqasheen nambarada hore dadka galay soomaali bay ahaayeen allah barakeeyo subxaana wa tacaala kuwa maantana hor fadhiya waxaan aada u dardaarmayaa intaynu midoono u midoonayo inta la mid kaaba inaynu macalimiin khaas ah macalimiinta horey u bari jiray kuwa lagu daray inaynu u samayno oo naka si yar biidnillaahi tacaala aan u diyaarino inay tartamada caalamka ay ka qayb qaataan xagga midnimada waan soo koobayaa hadduu ilaahay idmo waan ka wada dharagsannahay allah subxaana wa tacaala hal ummad buu naga dhigay wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun buu allah yidhi hal ummad baa tihiin hal dad baa tihiin aniguna rabbigiin baan haya caabuda annaguna soomaali baan siinnahay oo ehel khaasaan siinnahay runtii markii laga sheekeynayo qiimaha ay leedahay intan waxaa lagu soo gaaray maanta midna bay ka mid tahay macalin iyo waalid iyo dadba u midoobay marka ikhwaani waxaan leeyahay aynu sayn baddan uga badbaadnaalaha naga badbaadsiye gacmaha isqabsanno horumar dhaba aynu samayno abwaanadeennii sugaantan marar yar jajaclahay runtii ayaa murti dhammeeyey markay midnimada ka hadlayeen oo waxa ay yidhaahdeen istaageerid bay laba gacmood tabar ku yeeshaane tiska waxaa la qaadaa markay taydisaa bidixe hadday midigtu keli taagan tahay tahar ma goyseene waxaa laga yaabaa hadallada qaar kelimadaha qaar inaan la fahmi waayo dadkeenii intayna soomaaliya ku soo kortayna soomaaliya waa sii hilownay tahartu waa hilibka adag tistuna waa ooda waxaa la yidhahdaa ooda weyn marka suu abwaanku u ifinayo waxaa la odhan jiray cabdulaahi muuse laba gacmood hadday istaageeri waayaan oo wax isla qaban waayaan hal gacan waxma qabanaysuu ku leeyahay macallinku maanta waxma qaban karo haddaada waalidka aadan caawin oodan ujeedka aadan la fahmin iyo meesha uu u socdo mid kale wuxuu yidhi ilka wadajir bay raamsadaan xagala ruugaane
ولا أما إسراء هذا أو سيدي رحم ولا لوده أما إذا رش سري بودان لقى ركوع عينه راجع واس بينيري وحنا يفينا يا قيمها من لماذا عيلة هذا هاي يوحترك عيلة هذا هاي أو الكهان وحوليه هاي أيق ودم بهذا الرجوع زويس كاشدان هدي مرك وحوليه إن المذوبين أو حوض قبسن بودان كم مدونين بعد إن جبي دونته سنعاني وحو كدر صدياسكو نبا قوشو ما نبي قرب كيسة تالاي عند غاغنا قوشو مر بي قوشو كوتالا ما انت قوشو رأي كولومبس الحمد لله رب العالمين إنا إلا باعتن صدن عرضي إنو أرقنو قرانك إلهي دياري ساي دمي ساي قار قود سيفي عنو حفذيين قار ملفي عنو مرأيو وقول وينو إلهي شكر أباهن لإن شكرتم لأزيدنكم ولإن كفرتم من عذابي لشديد بالهيري marka waaridka waxa looga baahanyahay naxmaas rabbi si ubadkoodi maanta uu siiyay inay ku shukriyaan yarfa'u illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat ilmigan allah uu sheegayo uu leeyahay ku ilmiga leey muuminiinta muuminiinta kale way ka sarreeyaan darajad bi ilahi siiyay waa quraanka ka uu ka uguna horeeya wa allah subhanahu wa ta'ala wasigi laha bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm wa ayada ku cad cad oo ilmi ah laabaha ilahi ku ilmiga uu siiyay ku cad mar qof kasto quraan xifdiyay wiil shirka maanta waxaan leeyahay waa dad aqoonta ugu sareysa caalamka helay sidoo hadda sheekh ahmed noo sheegay oo kala khayrukum man taallama alquraan wa allama ummadda kan ugu wanaagsan oo khayrka badan weeyaan markuu barto quraanka dadkana bara marka waxaan leeyahay sidoo abshir baadaba u yiri aqoonyaha markuu wax barto sida maanta ay quraanka u barteen oo kale waxa laga rabaa deyntaas inuu gudo aqooyaha ka lagu daalayo deynta soo celiyaan leena dad rag waaweyn iyo rag yar yarkaada soo koraya iyo gabdhaheena nin kasto wax bartay kan caafimaad bartay ka injineer bartay ka quraan bartay ka cilmi kala bartay mid walba ummadu waxay ku leedahay xaq loo baahan yahay inuu ku celiyo jazakumullahu khayr wa barakallahu fiikum inaan si dheer yama rabo wad mahadsantiin allah subhanahu wa ta'ala maasha u soo noona gaarsiyo assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ay magacaygu waa saciid aadan faayido aya I'm going to take 2 minutes, inshallah ta'ala, to convey a message. My English, my father, my Somali. English good? Yeah. We're going to continue in English. So, my message to the parents is that, what is the basically mission for Ohio Duxi Association? Is to basically to take a sin away from the parents. And let me explain what that scene is. About 6 months ago, I've had a son and I named him Muhammad. People were happy, joyful, and all of that. I was not joyful. It was actually my nightmare. Let me explain to you. I remember this kid right here is gonna grow up here. And then he's gonna have a children which I cannot guarantee their end. Or where are they gonna be at? مَا تَعْبُدُونِ مِنْ بَعْدِ By any means necessary. Right now we're dealing with children that basically killing each other. But not only that, the ones that run away to Westerville, Gahana, all of us are the worst. Because they were intellectually corrupted. We were doing a research for the past 8 months and we were trying to make an assessment for the problems of the community and to provide a remedy, a solution for it, inshallah ta'ala. And by the way, we will have a youth convention on the 24th of January, bi'idhni rabbi inshallah ta'ala. We'll talk about more and we'll announce that. But this is what happened. We tried to rank where the problem is coming from. Some of it was children killing each other. Number one was time. They have time in their hand, which causes every other problem. Some of the parents, when you communicate with them, you know what they said? No, that's not going to impact me. My kid has got a white school. But you know what we figured out? Those children are far away from Tawheed. Because they were intellectually corrupted. They're the one who says, you know what, why Allah is punishing gays? Why can't I have a gay friend and all that? The one is on the drugs,
is easy to capture them, right? To bring them tawheed. But those kids, they're questioning the deen. What I'm trying here to remind the parents is that you have a responsibility. You know, my suggestion to you, take these kids away from this nation. If you want me to tell you the truth. Because if they grow up here, even if they die with tawheed, you cannot guarantee the next generation. And you know what's going to happen yawm al-qiyamati? Ma ta'buduna min ba'di. When Allah asks you, when John Muhammad, Mike Muhammad, when he comes around, when Allah asks you, and they're from you, what are you going to respond? Prophet Ibrahim was trying to eliminate that. When Allah said some of them will go astray, and he said, Ya Allah, can you please eliminate them? He said, no. He knew the responsibility that he would be asked. I am reminding the parents, especially the fathers and the mothers, to take that serious. That's why my child right now, he might be safe. But can I guarantee the next generation, his children? No. How can I sleep happily? This is my final message to parents. If you have the ability to take these kids away from this nation, somewhere where those tawheed is guaranteed, I suggest you that. I recommend you that. We come here looking for rizq of the bodies, but we forget the main important with the ruh. That's what we forget. Do not sleep happily at night, knowing that your kids are fat, they go to school, they be fine, whatever it is, don't. وَبَدَى لَهُم مِّنَ اللَّهِ مَا لَمْ يَكُونُوا يَحْتَسِبُونَ. There will be a question يَوْمَ الْقِيَامَةِ which you won't be able to answer it. To the fathers, you know what was going to happen يَوْمَ الْقِيَامَةِ? You will run away. You will run away from your kids, from your wife. They will hold you accountable, and then you will not get away from your feet unless you answer those questions. يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ. The time is up. Kids, stay up, please. And learn the deen, learn the tawheed. And hopefully, inshallah ta'ala, listen to your parents. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. All right, inshallah, the talking is done. How about you would have made it? Right? Now we're starting the calling of the students to give their certificate بإذن الله تعالى. المركز كوبا انت على بلابين waxaan rabaa inaan u yeero inta ka joogta maamulada ku midoobay dugsiga awliya waxaan u yeerayaa maamulaha culimada intii istaaga kuraasta stationa soo istaaga waxaan u yeerayaa madrasada sir maamulaheeda sheekh bashiir inuu stationa soo istaaga number one number two waxaan u yeerayaa umma maamulkeeda macalin uga siraaj waxaan u yeerayaa ibnu taymiya maamulaheeda oo kala tirto sheekh amdyemani aflax aawe aadam maamulanaya waxaa kaloo nala jooga maamulaha madrasada maas maalin kawsar secretariga ODA gabar kale haddii soo raaxeli karta macalimka waa faanaan lahayd sida gabdhaha macalimintaa only teacher felis maalin kawsar of the okay intaas kabacdi taqwa imaamada kuma jiro mudiriki hore ee muslim taymiya maamulaha taqwa ustaad barusar xallaare waa joogaa aad iyo aad umaadsan tihiin waa dadka suurtageliyay aftadan maanta fadhisa madaarista ay ka yimaadeen oo qur-aanka dhamaysay ilaahay khayr ka siiyo marka waxaan rabnaa arday kasta halkaan soo maro gabdhaha macalimaadkii salaamayaan wiilashana saliibayaan marka culimada ay salaami doonaan kabacdi shahaaday qaadanayaan dan halkaan istaagi doontaa insha allah maanti waxaa ugu horeeya
qur-aanka dhamaystay oo halkaan aan koob albanin doonaa 84 arday oo ka socota shan dugsi oo ka mid ah 9 dugsi ee ku midowday ODA. Waxaa u horreeyay madarasada SARC, waxaa u dhamaystay 8 arday, waxaa ku xiga Uma Center oo u dhamaystay 12 arday, waxaa ku xiga Taqwa oo u dhamaystay 6 arday, waxaa ku xiga Mutemia oo u dhamaystay 22 arday, waxaa ku xiga madarasada Khadiija oo u dhamaystay 1 arday. Laakiin ma jirto ardayas maanta. Waxaan ku bilaabayaa Taqwa SARC. Waxaa u horreeya أول أيام معاد محمد كنت تسوي ليه يا أخوك؟ سوي ساك معاد أخي الجوجة أخذ قرار مهن معاد الكيساء يا أخي دار محمد بشير وعاكو حيقة سميرة محمد مجبتها أيضا مجبتها ليلي وعاكو حيقة محمد إبراهيم مدرسة سركة أيها الأيرادة سلام سيا وعندما يجي فرتون يوسف ما شاء الله انت ساكت روح يكون حيقة منى عبدي قبل انت ساكت يا انت بتغم بس اوكي اوكي waxaa ku xiga Firdaws Farax Masha Allah waxaa ku xiga Zamzam Ali ardayda ugu dambeysa ee madrasada SARC waa Maryama Saciid ma joogto macalinka Maxamed Bashiir ayaa wacday. Waxaan ku xigaa ku bilaabaynaa 12 arday oo ka socota Uma Center waxaa u horreeya Amaal Jaamac حسن عليك السلام صافي أسماء جامع صدها ورا صدها أرداد أم مرتبة ورا تكبير ما شاء الله لا بركة هي والتكبير إنما ما أرداد من أرجوز وهم يرى عبد الله علي
والله علي guys boys quiet waxaan yaraa salma abdullahi salma abdullahi salma abdullahi salma abdullahi سمية عبد الله أو لا سمية عبد الله خالد عبد الله خالد عبد الله سيدنا حنا وراه عليه ان شاء الله خالد عبد الله نحن يريا بهجة عبد الله بهجة عبد الرزاق محمد بهجة محمد واليوم ما صحته صادق مؤمن أمك صلى صادق مؤمن سعيد عبد الله عبدي سعيد من الشعب بك صمرت عن أمان بلوها السلام يا سعيد عبد الله عبدي زيد عبد الله عبدي والله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله ما أنت وإي تاريخ وطايكو ذا بشكو بعد لابدوكين لبعتنك وحان سكوني بيد دبال دقا أفرتن يسقال أرضي ودميسي قرآن كريمك حفلة وين ولوديك هاي ولو ما موسى هاي أرضي أس قرآن كدميسي وحاسوقا مقابيسي هاي أدى اسكو حركة دكسي ذا أما مركم قاعد السوق قبل شوي قال إنه إن ODA أو High Dukes Association وكمان سجل مدرسة مساجد كوي الله مقالة كلام بس هاي وعيو تاجن تاعي مدرلا دو سيدا يظهر مرن هيد مدرسة القرآن الكريم كلو برتو إن أرضا دا إن هي معلمين تبع إن هر لهر مرن لها قرآن ك لهر مرن لها معلم تدكسة دكته ترينا لو سمين لها سدوا كلا ترتما دا قرآن الكريم ك أي سنة كسوق بتها إيو أرضا ما كي قرآن كده ما يصير سان أي ما أنت أن سمين وكله أيو حيو سمين يعني graduation أيو دياريان دتك لما عندك قرآن كسوق قريب كلا مركا وحي سوتشر تلا بدي سنة وجود ميسي وحلا أساسي لما عندك لابد يكون تضوي تونكي هذا أنا ويل بس أنا شرستي إلى يوم كم هذا سبحانه وتعالى هوشس تقارن وافتشي أو واحد ونكسن واحد ما هذا علينا مركا أنتي ما أنت نقول سقيب كشيء هذا عن لهيد والدين تا هذا عن لهيد معلمين تا مدارس تا هذا عن لهيد نا كوميونيتي كهري كولومبس أوهايو يدمان مرت الشرف كالدونيت هذه أرضا القرآن كده ميسي يولا لهودي فمن لذو ذا دمانتود ما
maalin farxad ayay noo ahayd ee dadku aad u wada faraxsanayeen labada farax lagu farxay ardaydaasi quraanka kariimka dhameysay una dabaal degaysay een waxyaabaha kale oo ay u taagan tahay suutaga madalada waxa kamid ah een wax ka qabashada iyo een sidii loo caawin lahaa dhalinyarta magaalada een quraan kaliya ma ahan markaas waxaan qabanaa sanadka laba jeer waxaan qabanaa treenno een iyo seminaaro islaamiga oo ayaga lagu wacyigelin lahayo diinta lagu barahayo lagu badbaadinayo marka dhammaan community-ga meel ka soo joogan waxaan anagu nacsanaynaa hadaan nahay madalada madarista inay nagu gacan siiyaan hawshaasi een sidii dhalinyarada een dhalinyarada Soomaaliyeed ee yaryarka ay soo kacaysa een loo badbaadin lahaa hadii aan lahayd diintooda hadii aan lahayd een akhlaaqadooda iyo qiyamkooda hadii aan lahayd identity-kooda inay Soomaaliyeen dad muslimiin yihiin marka waxyaabaha u taaganta ayaa kamid tahay een suutaga madalada madarista een ka bacdina een asa community dhamaantood inay sidii ay wax u qaban lahayd hadii aan lahayd een isku xirka community-ga hadii aan lahayd wacyigelintiisa waalidiinta een dadweynaha dhamaan masaajida een inta masaajida ka baxsan community-ga sidoo ka koobay oo dhan ayaan mid taqaana ay u taagan tahay sidii ay wacyigelin lahayd oo wax u qaban lahayd een dhamaantood aad iyo aad mahadsan tahay بسم الله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله وبعد مغعي عيسى حسن ديري واي وحانا كسودا دوكسي ساج رنتي فرحت باي تاي مانت ان ناشونال تي في اي ورستان اني وليغا ورسنايو ارديده ودنك امريكان جو قاس اهان وهي كولومبوس ان اي ويديسو ولا شي سؤال كوسابسان ارديده قابكي نوغ فايدستين رنتي عارف فودد ما اهان او علماء وصول التربيه وهي دهان ارديغا سدح ميل بو دخيا تاسو اه بي اده iyo iskoolka iyo macallinka marka runtii anaga waqtiga waxaan gelinaa ardayga markuu imaado inaan time siino anagu ilaalinayno furuqul fardiga ardayda u dhaxeeyso oo ardayda isku mustaway ma ahan isku fahna ma ahan isku qaabna ma soo diyaariyan taasoo qayb li wax ka qaadanayso ardayga markuu xaafadu joogo qaabka uu soo diyaariyay marka uu imaado ardayga waan qiimeynaa assessment aan ku subinaa ashirada ka dhigaysanaa hadaan arko ardaygu inuu leeyto waqti badan ayaan si cashar ku diyaarin karo haduu ka bixwayna ardayga ma taqaan waan ciqaaba marka taasoo keenay karto waxaan kaloo suubiyaa marka bishii la gaarana inaan suubi wax la yiraado mand review wan waaridka u gudbiyo ardayga meel uu ku fiican yahay meel uu dhaif ku yahay taasoo qayb li wax ka qaadan karto ama siin karto ardayga isbeddelo inuu ku imaado marka waxaan is dhigi karaa ardaydeenada ma taqaan si gaar ah ayaan ma taqaan ugu dadaalnaa akhlaaqdooda waxaan kaloo ardayda aan barnaa ma taqaan in Islamic studies oo ardayga quraanka kaliis wax ma anfacayo ardayga maxaa raba in loo sheego ahmiyadda ay leedahay waxbarashada ahmiyadda ay leedahay waaridka quraanka u baranaayo waxaan sunu waxa ka caawin karo cunuga Islamic studies in la baro marka waxaan ku dadaalnaa Islamic studies dhinacyo badan ayaan ka barnaa sida fiqiga sirada usulo tarbiyada si fiican uga faa'iideystaan markii ay dhamaayaan waxaan u diyaarinaa su'aalo ay way jawaabiyaan waxay soo barteen ka bacdin waaridkooda ay u gudbinaa waad mahadsantahay walaashi macantu bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waxa la yiraahdaa Siraj Ahmed Ibrahim maal Siraj baa ku magac dheerahay dugsiga waxaan ka socdaa Umma Center baan ka socdaa maasha Allah carruurtu markay yaryar yihiin oo noola keeno markii hore carruurtu waxaan barnaa xuruufta say ugu dhawaaqi lahayn xuruufta carabiga say ugu dhawaaqi lahayn waxa way dhibaato laga kulmay waxa kamid ah carruurta maadaama meeshan ay ku dhasheen luqadii ay meeshan looga hadlayna English ay tahay carruurtu waxa adag inay qabtaan xuruufta carabiga markii hore waxaan sameynaa marka aan ku soo qabto xuruufta carabiga waxaan u sameynaa buug loogu talagalay oo hingaad ah 28 xaraf oo luqada carabiga kooban tahay ayaan barnaa markaas kadib marka xuruuftan si fiican u qabasino markaas kadib waxaan ku bilaawnaa hingaadi oo maartii saddex xaraf isku xirayo ama waxa lagu magacaabo ama fatha kasra iyo dhammada ku bilaawnaa kadib sida buuga nuraaniga ama Soomaalida uu yiqaan maaratay sheega green book aad meesha looga yiqaanayd looga yiqaano baan carruurta u bilaawnaa kaas markay dhameeyaan kadib waxaan carruurta u bilaawnaa quraanka especially markay gaaraan wali dhammada ama Soomaaligu waxay Soomaalidu waxay yiqaanaan gudniinka markaas aan ku bilaawnaa intaas waxa garab socdo adkaartii ducooyinkii in anuga soo marka lagu bilaabasno oo soo u barto sida markuu saaxanayo markuu musqusha galayo markuu cuntada cunay wuxuu ku bilaabayo salaadii oo maaratay loo explain loo si sameeyo ilaa her dhowr marxaladood ayuu maraa ilaa kadib anuga oo islaamig istaariga lagu bilaabo oo tafsiirku kamid yahay iyo ahadiithii
oo ugu horeeyo kitaabka 40 ka marka runtii waa marxalad adag weey oo runtii carruurta waddanka joogay la kulmiyaan dib badan baan laga kulmaa laakiin marka dambe lagu guuleystaa guul badan baa laga gaaraa assalaamu alaykum magacaygu waxa la yiraahdaa samsam abdullahi ali waxaan ka socdaa dugsiga sark maanta meesha waxaan maanay quraan ayaan dhameeyay quraankan ku qalajabinay ayaan imaanay inaan ku farxanno oo ku wala anagana isku wala imaano waalidkii iyo macallimiyaashii dhan inaan anaga dhan oo farxad wala qaadano gabdhahanna sidoo ah way la socdaan isku dugsi ayaan ku wala soconaa insha allah waxaan rabaa inaan gabdhaha la qalanjabiyey aan u sheego inay quraanka sas ku dhaafin inay ku noqdaan walaalayaal waan dhameeyay alxamdulillaah laakiin inakeena ku wala noqono aan wala xafidno aan wala maraasgareyno aan tartamno insha allah haddaad hadalkaadi igu racsan tihiin insha allah ila soo kulma Assalamu alaikum, my name is Fardosa Farah. I go to Sark Duksi. I came here today because I finished the Quran and I'm very thankful for my parents, my teachers, for pushing me through it and always making sure that I pass my Ashir. And even though I've finished, I'm going to come back. I'm going to help the teachers teach. And I'm going to start over again, learn the tafsir, so I can help other people when they need it. Assalamu alaikum. My name is Ayub Darhman. I'm from Masjid Ibn Taymiyyah. I came here today because I finished the Quran. Rahmatullahi wa barakatuh. Waxaan halkaan mahad guud iyo gaar ahaan uga diraya dugsiga Zaag macallimiisa macallin Bashir macallin Aisha dhamaan jazaakallahu khayr anigoo ah waalidinta ay u dhameystay ardayda masha Allah waxa leh Ilaahay jazaakallahu khayran Ilaahay ka ajarsiyo dhamaan wa waan balyeenaya intii Quraanka dhameysan Allah ku xafdiyo kuwa Ilaahay waxaan ka baryeena caafimaad iyo cimri dheer sanadkan sanadkiisa kale ku dhameeyaan idinkana waa mahadsantihiin warbaahinta thank you so much